لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنا ونكسن داود يشقي مها إيو قدرين تمضل لهم والباد جوكتان ومركلة إيو برنامج كي عودك جالية كندا أو حلية أو كلية عدوغة براتين إنو إذن كبير مادو استوديها تلبيشن كقرنك صوماليا أو كلية هاي مقالة تورنتو إيو دالك كندا وحانا برنامج كحلقة إذن كبسو قد بنا إيه أنيقو محدين جامع برنامج كينا تضبات كان وحا إنو كسو قادنين وحا مقالة تورنتو دوانها بسفر كجوغي إمام كا مساجد كا ابن تيمية كويا لا مقالة كولومبوس أوهايو دالك مريكان كا شيق آدن شيق عبداللهي أو سفر كي سكوه ليي مامولها مساجد كاسي أحمد شيق عبد الرحمن أحمد يميني علماء انتي اي جوغين مقالة تورنتو وحا اي لقل من جاليه دا سوماليهد اي كل لقان مقالة تورنتو اي قار كاميدا امامة مساجد دا مقالة تورنتو ايغو اغوار بحيي بلارنتا لسمها مساجد ابن تيمية اي كويا له مقالة كولومبوس اوهايو وحا اي علماء دا كعودسدين جاليه دا سوماليهد اي قيبوين كاقاتان لما استيركا لسمها عصوب مساجد ابن تيمية وكاقاتي مقالة سي كولومبوس اوهايو اي دالك مريكان كا وحانا علمادو مركي اي جاليه دلقل من كدب اي نغو صبوغدين استوديها تلبيشن كقارن كصوماليا ايغو نوغو ورمي نسمها اي بلارنتا مساجد كابن تيمية ماشا او مريو ايغو كعود سادة جاليه دا صوماليات ميلو البايدكنتهي اني قيب كاقاتان نسمها لغو بلارن ايو مساجد كابن تيمية ايكويا لامقال دا كولومبوس اوهايو اي دلقا مريكان كا وكان شيخ آدن شيخ عبداللهي إمام كا مساجد كا ابن تيمية إكويا لا مقالة دا كولومبوس أوهايو أو نوغو ورما أرنتاسي وحانا شيخ كدب إن كوحيقة مامولها مساجد كاسي ابن تيمية أحمد شيخ عبد الرحمن أحمد يمني. الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد سيدا أن لوضا صعنو وحي كدن بيي بربركي دولدي صوماليهد أدحق ومدى صوماليهد إن بادانو كميدا وحي آذين أو أقحين أما أهجرودين ودامدا أدونك ميلاها أقوب بادان ومدى صوماليهد أي صوغة شي وحا كميدا ودن كمرايكنك ودن كمرايكنك ترا آذو بادان ومدى صوماليهد أحيا صوغة لي magaalooyinka qaar kood haba si kala dadbadnaadeen magaalada Columbus Ohio waxay ka mid tahay meelaha dadka Soomaalidu ay aad u degeen oo ila iyo lagu qiyaaso dadka degan 60,000 oo qof oo Soomaaliya arinta ayada waxay keentay dadka dadkii ducada ahaa ama culimada ahaa inay aasaasaan oo dadka u aasaasaan maraakis islaamiya oo ay diintooda ku ilaashadaan ubadkooda iyo iyagoo dhanba diintooda ay ku xifdistaan. Magaalada Columbus Ohio waxay ka mid ahayd meelihii laga aasaasay maraakiista Islaamiga ah masjidka Ibn Taymiyyah an Islamic Center oo ku yaala magaalada Columbus gobolka Ohio wuxuu ka mid yahay maraakiistii ugu horeysay ee laga dhisay magaaladaas ama guud ahaan waddanka wuxuu ahaa markii ugu horeysay meel kaniisada oo la iibiyay oo jaaliyada Soomaaliyeed ay iibsadeen kadibna walilahi alxamdu masajid laga dhigay wax aad iyo aad u badan ummadi ku taray oo anfacay ilaa iyo dadkii ama ardaydii loogu bilaabay alifka ay maanta ka yihiin macallimiin ama imaamiyo dadka tujinayo gaar ahaan waqtiga ramadaanada iyo waqtiyada kalaba. Masaajidka waxaa la gaaday sanadkii 2003 hadda oo ah 2015 waxaa aad iyo aad u sii badanayo hadba marba marka ka dambeeya jaaliyadii tiradeedii dadba imaanaya cusub qaar ba dhalanayo soo koraya sidaa darteed baahidu waxay keentay in loo baahdo meelo kale oo waaweyn oo meesha ka waaweyn oo santar ah oo ummadii lagu ilaaliyo lagu xifdiyo gaar ahaan waxa weeye da'da yarta soo koreysa ardaygu markii uu dugsiga dhexe ilaa dugsiga hoose yahay
waxa dib badan runtii ma jiro laakiin dhibaatada ugu badan waxay dhacdaa markii uu dugsiga dhexe ka gudbo oo uu gudbo secondary ama high school u gudbo oo waqtiga runtii ugu adag oo caruurtu ay lumaan gaar ahaan public school-ka iyo iskuulaadka caamka ah marka ay galaan arinta iyada darteed ayaa masaajidku wuxuu galay dadaal bal in baahida jaaliyadda intaas maadaama ay ka ballaaratay la helo meelo ka sii waaweyn meelaha oo waxa weeye lagu xifdiyo buildingkan Value City la yiraahdo oo ku yaala magaalada Columbus Ohio wuxuu ahaa building ama guri aad u weyn oo warehouse iyo dukaan aad u weyn oo 16 la yiraahdo ka kooban in muddo aan uu xirnaa sida darteed ayaa bishii November ama iraahda September ee sanadkii 2014kii buildingka wuxuu noqday auction oo waxaa la cadeeyay in la bid gareeyo oo loo tartamo ama naado uu galo Ilaahay subxaanahu wa ta'ala fadligiis bidkii ama naadadii ayaan ka qayb qaadanay oo galnay masaajidkii aakhirna waxa weeye masaajidka ayaa Ilaahay subxaanahu wa ta'ala fadligiis ku guuleystay isagoo runtii buildingku lacag aad u badan ahaa oo value-giisa ama qiimihiisa caadiga ah uu ahaa lacag ku dhow 14 milyan laakiin aan ku qaadanay 450,000 oo dollarka Mareykanka kaliya Ilaahay subxaanahu wa ta'ala fadligiisa Ilaahay waxba kuma adka buildingka isaga waa building aad u weyn oo ballaaran oo ku fadhiya bad ahaan ilaa iyo qiyaas dhow dhow 30 acre inta dhisanne ay dhan tahay 485,000 oo square feet almost waxa la dhihi karaa waa 500,000 inta dhisan baarkinka ama baabuurta meesha la dhigtana ilaa 1,200 oo baabuur ayaa hadda diyaar ah walow ay waliba jiraan meelo kale oo banaan oo waxa weeye hadii lagu darsado laga dhigi kala baarkin buildingka markii la iibiyay oo anaga aan helnay Ilaahay fadligi waxaan loo qabtay muddo bil ah inaan lacagtiisi ku bixino lacagtii marka waxa laga daymiyay bulshada ama dadka muslimiinta oo magaalada ku nool waana la shubay walilahi alhamdu kadibna feyski ku xigay wuxuu noqday in dadkii lacagta laga qaaday loo ciliyo oo loo kalagti gareeyo meelo badan baan soo marnay alhamdulillah rabbil alamin maraakiista iyo masaajideena kale oo golaha imaamiyada oo masjidkeena uu minbarka ka yahay ilaahi fadligi lacagta waa shubnay feyski koobaad marka halkaas uu ku xirmay feyska labaad ama wajiga labaad waxaan dooneynaa in aan buildingkii gudaha ka hagaajino oo u diyaarino wixii loogu talagalay gaar ahaan masaajid qayb masaajid ah qayb meel ciida lagu tukado meel aroosyada lagu dhigo meel iyo qayb noqota waxbarashada ama tacliinta laga soo bilaabo hoos ilaa iyo heer jaamacadeed meelihii sportiska ahaa oo dhalinyaradu ay ku ciyaari lahaayeen waxaan ugu talagalnay inaan ka diyaarino magaalo dhan oo islaami ah oo qofku markuu soo galo aanu wax kale uga baahanin meel kale waxaan markaa leeyahay buildingkani faa'iido aad iyo aad u badan ayuu ummada muslimiinta ah u leeyahay gaar ahaan ummada Soomaaliyeed oo aan rajaynayo insha Allahu ta'ala inuu Ilaahay azza wa jalla uu ku ilaaliyo ama ku badbaadiyo jiilasha soo socda iyo waxa weeye kuwa hadda joogaba walaalayaal buildingkan faa'iidooyinka aan insha Allahu ta'ala ka rajaynayna ilo Ilaahay naga siiyo waxa kamid ah waxaan la soconaa wadankan dadkii dhalinyarada ahaa in badan oo kamid ah mushaakilaad ayaa waxa weeye ay la kulmeen ay keenayso bay'ada iyo wadanka ay ku nool yihiin waxa kamid ah inay iskuulkii iyo waxa weeye waxbarashadii ay ka tagayaan inay muhaanku iraadaya daraagiskii ay baranayaan in ay gangis noqonayaan oo waxa weeyaan noloshii oo dhan ay ka dhacayaan taasna waxa keenayo markii laga yimaado bay'ada iyo meesha environment-igu ay ku nool yihiin inaanay helin meelo waqtiga loo baahan yahay lagu ilaaliyo oo lagu xifdiyo tusaale ahaan wiilku markuu yar yahay oo ilaa iyo 5 sano 6 sano uu jiraa dugsiga Qur'aanka la keenaya wuu fiican yahay ilaa iyo iskuulka inta uu maart 8 grade-ka uu ka baxayo 8 grade markuu ka baxo ma helayo iskuul islaamiya
oo waxa weeyaan uu tago oo tarbiyadii yaraantii la soo siiyay u sii kabto u sii ilaalisa wuxuu ku qasbanaanayaa inuu aado yaani waxa la yiraahdo public school ama iskuulaadka caamka ah oo waxa weeye meelaha ugu badan oo ciyaalku waxa weeye ay ku lumaan oo waxa weeye nolosha ay uga dhacaan ama ay ku bartaan waxyaabaha akhlaaq xumada ah meelaha ugu waaweyn way public schoolka bilinkan marka waxaan ugu talagalnay in canugii laga bilaabo kindergartenka iyo hoos inuu ka soo bilaabo ilaa iyo jaamacaddii loogu diyaariyo oo waxa weeye iyada oo yacni tarbiyadii islaamiga ahayd iyo waxa weeyaan wax alla wixii uu u baahnaa uu helayo oo halkaa isaga uu ka qaadanayo waxyaabaha marka ugu waaweyn iyo baahida ugu weyn oo keentay in lagu fikiro in bildhinkan iyo meelahan oo kale la helo taas baa ka mid ah waxaa dhacda marar badan oo runtii aan aragnay oo aan la kulannay sida aan tilmaamay canugu inta uu yar yahay waalidkii gacantiisuu ku jiraa oo waxa weeyaan maaragtay wuxuu dugsigii hoose ilaa iyo dhexe iyo weli aada uma kala bixin laakiin markuu ama college gaaro ama uu high school gaaro haddii aanu helin bay'a islaamiya iyo meel wanaagsan oo waxa weeye lagu tarbiyeeyo oo uuna ka helin dad tarbiyeeyo oo diintii ku tarbiyeeyo waxa weeye khatartiisa waana meelaha inta badan ay ku baxaan qaar baa xirxiran qaar baa la dilay oo waxa weeye maaragtay qaar baa daroogadii bartay qaar baa waxa weeye wax laga sheekeyn kara runtii ma aha marka bildhinkan fawaa'idda insha allahu tacaala aan ka rajaynayno ayuu ka mid yahay oo ugu weyn inaan ilmahayagii wiilal iyo gabdhaba insha allahu tacaala ku xifdisano oo haddii iskuulkii la yidhaahdo haddii la yidhaahdo meeshii isboortiga uu ku ciyaari lahaa jiimkii iyo meeshii waxa weeye jirkiisa uu ku dhisi lahaa dabaashii kullu dalika meel uu ka helo insha allahu tacaala inay noqotaan ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa waxaan marka doonayaa inaan dadka walaalaha oo muslimiinta ah aan runtii ugu baaqno inay ka qayb qaataan dhismaha iyo dayactirka bildhinka isaga ah oo aan ugu talagalnay inuu noqdo waqfi islaami ah waqfi islaami ah qayb wax lagu barto qayb lagu ciyaaro qayb lagu cibaadaysto qayb shopping center noqota oo lacagta ka imaanayso lagu fangareeyo howlaha kale iyo activitiesyada kale oo masaajidka ama markaska uu hayo marka waa sadaqa jaariya oo waxa weeye aan wada ognahay qiimaha ay leedahay iyo qofku yacni adduun iyo aakharaba in ay haddii uu dhintiyo hadduu nool yahayba ay u shaqaynayso sadaqadii halkaa iyada uu ku baxsado haddaan wax yar dib ugu noqdo masaajidka ibnu taymiya masaajidku waxa weeye waa masaajid aada u weyn oo jimcaha ugu yaraan qaadi kara 1000 qof in ka badan laakiin sidaasoo ay tahay waxaa ka badan oo ka xoog badan baahida bulshada ay qabto sidaa darteed ayaa waxaa runtii in muddaaba lagu fikirayay in la helo yacni building ama meel meeshan ka waasacsan oo ummadda waxa weeye wada deeqi kara oo wax alla waxay u baahan yihiin oo dhan ay ka wada heli karaan waana bildhinkan insha allahu tacaala sida aan isleenahay inuu noqon doono lacagta waxaan u qaybinay ilaa iyo 15,000 oo sheer oo waxa weeye sheerkiba uu yahay 2,000 oo doolarka maraykanka ah oo qofku uu waxa weeye naftiisa u waqfayo waalidkii uu u waqfayo mawtidiisii iyo dadkiisii dhintay iyo kuwa noolba uu waqfi karo maxaa yeelay lacagta gudaha gelaysa markii la qiimeeyo waxaa la qiyaasayaa inay noqoto lacag 32 million ah 32 million oo doolarka maraykanka ah markii roughly estimation la sameeyo sidaasay noqonaysaa markii la eego ummaddu markay isu tagto oo tacaawun ay samayso sida ilaahayba subxaanahu wa tacaala uu yiri watacaawanuu cala albirri waaltaqwa ma aha wax adag ma aha wax adag 15,000 oo qof oo qofkiiba 2,000 oo doolar oo waqfiga uu baxsaday arrintaasna waa ay bilaabatay oo dadbaa durba waxa weeye keenay sheerarkoodii oo bixiyey inta kalena waxaan insha allahu tacaala ilaahay ka rajaynaynaa inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala noo dhammaystiro oo dhammaanteen meeshaas ay noo noqoto camal islaami ah oo haddaan nool nahayna ajirkiisa uu noo socdo haddii aan dhimannana naga haro oo ilaahay subxaanahu wa tacaala annagoo qabuurteenna ku jirno uu ajirkeedii ilaahay uu noo socodsiiyo nabigu sala allahu caleyh waali wasalam waa kii lahaa idaa maata bnu aadama inqaطaca camaluhu ilaa min 3 haddii qofka bani aadamka ahi uu dhinto camalkiisii wuu go'aa
إلا صدح مؤغية صدح ذا وحكمد أه صدقة جارية صدقة جارية أو أصعطة عمل خيري أه أو قفكاسي أو آس آسي أما إساقو بأوردسي أما إساقو أوح كدر صدي أو حاوية قداشي كهارة مركو لنتكدب كهارة إلهنا سبحانه وتعالى قرآن كيس كريم كأواكيكو يري إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين إلهي وحيه سبحانه وتعالى وحان دلينا كوة دنتي قيربان كحكمينا ووحاوة إنا نحن نحيي الموتى يعني كوة دنتي بان صنع لينينا محالو صنع لينا يا سلو أبا المريو ونكتب ما قدموا وآثارهم وحان أقرينا بإلهي سبحانه وتعالى وحي أي هرمر سدين أو خير أه إيوه آثار تودي الرات كودي علماء تفسيركم مركي فسر أيان آيات أسوعي رادين ونكتب ما قدمه وحال قوضا وحي انتو نولا وعمل أهو خير أهو وسميي أو إلهي حقي سوه هرمر سدي وآثارهم نوحال قوضا عمل كي خيري قاها أما الشي خيري أه أو بلابي وأسقى أما أو سنية سنة ونكسنة خير أه أو كهر تقداشي أو لغو انتفاع صدو سيدا إنو مساجد لسي سيدا يحاويان إنو علم داد باري سيدا إنو حاوي وقف إسلامي أهو خير أهو لغفا إيديستو وكتغي سيدا سومركا يو لبادي با وحاوي وقفك وقفا إيدي يوحي وهرمر صدي يوحي وكتغي با وحان دادك مسلمين تأميل كستو أي جوغان وقبا غيا إن شاء الله تعالى إن أي مشروع إساقة أي قرب إستاقان وأي نقعاويان وقفل بالنفتيسة إيو وحاوي آخر ديسة ووحوهر مرصده ميلاها وحلقو صدر إيا إن شاء الله تعالى وابسايتك إيقابك قفك أدونت قريانا إن شاء الله تعالى شاشد آيات كلاس عنيسان جزاكم الله خير الجزاء وبارك الله فيكم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين له الحمد الحسن والثناء الجميل وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمد عبده ورسوله والله لي الميل والبأجوكتن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنت إن شاء الله وحان جعل هاي إنا نذي لو ذاقو بلدن وكويا لمقالة كولومبوس وقيمه سواها أفريتون مليون كدوا الله سبحانه وتعالى نقسيي أفر بغل يكونتم كن وهدية من الله سبحانه وتعالى. بلدن كان في يجر كمحان ربنا إنا نكدقنو بلدن آد إياد وين واي بلدن كا قياس كيس غوري هو أفر بقول إيسديتن إيشان كون سكوير فيد إنتا ديسان باركين كا ديار كا وكون إي بقول إي كبادن أيا ديار إيه كبادن وحكالان والغو داري كرا مركا هدبا إمارادان إنتان لأيك محان ربنا إنان كسامينو ساسور كاقا أركيسان وحامو باهنا دان قدال كسوا باللاوة ماشو دان بيسوحان كديقين جميزيام ميل دان يرتا عصوب جينريشن كعصوب ودان كان كوداشتو كوكوري ميل أي كوعياران ay galabtii markii imaadeen ay ku sheekeystaan youth recreation center oo basketball kooda iyo soccer kooda iyo football kooda ay ku ciyaaraan jismigooda ay ku dhisaan meesha ku xigta waxay noqonaysaa multi purpose meel oo building wax qayb wax lagu sameyn karo marna aroos laga dhigi karo lagu dhigi karo marna mu'tamar lagu isticmaali karo meeshaas waxa ku sii xigta qaybta ku xigta waxa waaye waa masjidki مسجد كاسو قاعدة يا إلى شن كون كبدن قاعدة عيد وكلام مركي لجار سد حدس قبل يعني أسكو فرينا أو حاجة ليسو إلى تضوكن إيشن بقل قف يا جليسو قيبتك وحكتة وحنقنا فتنس مان فتنس قيبتك على كوسي حكتنا وحنقنا سرينا على كجرت ومن فتنس لينا على كدم بيا وحاكويا له سويمين بول وحنقنا أول سويمين بول أي مسلمين تلا ذهاي أيون نقنا مجاز لجا أبوري dumarkii meelay aadan jiimay ku aadan ma yaqaanan marka meesha wuxuu noqonaysaa marna dumarka khaas ah marna rag khaas ah ay noqonaysaa meesha ka gadaaleysa waxay noqonaysaa auditorium meel loo diyaar qaacad mu'tamarat loo diyaari ay noqonaysaa meesha ka dambeysa waxa la raayay laga dhigay media center meel oo madam raba in ummada wax gaarsiina qayb dhan waxa loo sameeyay media center ee loo maleeyay loo sameeyay meesh ugu dambeysadan ka soo bilaawnay geeskaas ila dhirka badan waa kindergarten ila high school ayaa la sameyn doona insha Allah taala si caruurteena aga faa'iideysato waa meesha ugu muhiimsan oo ilmaha lagu tarbiyeyn karo gadaal waxay noqonaysaa housing guri ayay noqonaysaa ee degan oo dhalinyarta degan ama odayaasha la soo dejiyay ay noqonaysaa
inta dhaxdana waxay noqonaysaa mall weyn ayay noqonaysaa oo 113,000 square feet ah ayay noqonaysaa. Mallka waxa ku xiga geeskiisa kale waxa ku xiga maqaayo weyn oo ilaa 5,000 square feet ah ayay noqonaysaa. Geeska kale oo meesha u dambeysan waxay noqonaysaa commercial offices ayay noqonaysaa. Buildingkaas waxa iska leh muslimiinta ayaa iska leh. وانا وقف مجيسه وحاله مسلم كوميونيتي سنتر اوف اوهايو ام سي سي او مركه بيلدينج كان وحو نوقن دونا وقف انت لا استعمالاي وا ليس ذن 25% ايا وحو نوقن مسجد يو تبعيس او ها سبيشال ايفنتس كي يو جيميزيوم كن نوقن انت كلا وحي نوقنيسا مركه وقف اي نوقنيسا مركه قف ولبا مسلم ميل ولبا او جوجو وحان ديلها hadiyadan ka qayb gal oo Allah subhanahu wa ta'ala oo muslimiinta magaalada Columbus joogta siiyay adeena ka qayb galo nasiibkaaga ka qaado sida sheekh hor u soo sheegay waxaan kala qaybinay ilaa 15,000 qof oo min 2,000 ayaan dhaxnay marka labadaada kun qaybtaada ka qaado u niiso sadaqa jaariyaha ku noqoto hooyada u niiso abaha u niiso adiga niiso caruurtaada niiso marka buildingkan ka soo qayb gal halkee wax ku soo xawili doonta waxa ku soo xiriir waxa la soo xiriir doonta telefoonadka meesha ku qoran iyo emailka iyo website-ka ayaa la soo xiriir doontaan jazakumullahu khair salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min shay'in fa inna allaha bihi alim.